السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل انتو ناكسن داوضي الميل كسو دوني نقل سعوتان ومال نمو خميسة بيشا فبوري نوافر يلواتان سنة دلبادة كوني يولبي يلواتان قضو بدات برامج كينا كوم اقلي دونتان نوحا كامدا إذا مدى كوح دا تيبيا لفتا اوير عروس كسو قادي قبل كاحمارة دا يدقال كا إذا مدى يتوبيا إيا كوح دا تيبيا لفتا او ديبو بلوضي dalka ukraine waxa toosu ka bilowday dagaalka u dhaxeeyay ruushka iyo ukraine waxana ciidamada dalka ukraine ay sheegeen inay soo rideen shan diyaaradood oo kuwa dagaalka u leeyahay ruushku caasimadda dalka ukraine waxa ka bilowday kala carar kadib markii halkaas laga sheeday calaamada digniinta iyo ciidamada turkiga oo heegan la galiyay iyo cida ay ku taageeri doonaan dagaalka u dhaxeeyay ruushka iyo ukraine qodobadaas iyo qodob kale oo faahfaahsan ayaa barnaamijka ku maqli doontaa saaxiibey soo dhawaada aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya gobolka Axmarada ayaa sheegaya in halkaasi ay ka socdaan dagaalo u dhaxeeya kooxda TPLF iyo ciidamada dalka Ethiopia iyo waliba Maleeshiyada gobolka Axmarada oo taageero siinaya waxaan halkaasi u muuqataa inuu ka bilowday dagaal rasmi ah oo u dhaxeeya ciidamada dawladda iyo kooxda TPLF oo Brian baa la sabayay isla markaana wada hadallo halkaasi aan toos ahayn ay uga socdeen dalka Ethiopia iyo kooxda TPLF balse haatan waxay u muuqataa in kadib hadalladii adkaa ee la isku marinayo hawada TPLF iyo dhanka dawladdu ay xilligan u dib u bilaabi karayo dagaal u dhaxeeya TPLF iyo ciidamada dawladda federaalka dalkaasi Ethiopia oo laga dursugay inay dhex maraan xabad joojin rasmi ah oo labada dhinac ka dhex dhacda ra'iisaraha dalkaasi Ethiopia ayaa sheegay in xilligan wada hadal rasmi ah aan lagu la jirin TPLF isla markaana guud ahaanba meesha ka saaray inay jiraan wada hadalladii aan tooska ahayn ee kala dabqaadka ah waxaan raadinayaa dalka Ethiopia oo sheegay in ay jiri karto in wada hadal la sameeyo kooxda TPLF hadii ay kooxda TPLF diyaar u soo noqoto inay miiska wada xaajoodka imaato hadalka raadinayaa wadaaraha ayaa laga dhadhansan kareeyay in kooxda TPLF ay wali bannaanka taagan tahay isla markaana ay u muuqato mid dagaal diyaar u ah balse dhanka raadinayaa wadaaraha waxa uu sheegay in ay ciidamada dalkaasi Ethiopia heegan ku jiraan isla markaana dagaalkii u dhaxeeyay TPLF iyo ciidamada dalkaasi Ethiopia ay ku guuleysteen wajigi hore waxaan u sheegay in xilligan TPLF ay kaliya ku sugan yihiin gobolka Tigrayga halkaasina hadii ay wada hadalka diidan lagu tagi doono balse kooxda TPLF dhankooda ayaa iyagana hanjabaado kala duwan hawada u soo marinaya dawladda Ethiopia waxaan halkaasi u muuqatay inay sii fogaayeen kareyso geedigii nabadeed ee ay wadeen midowga Yurub iyo waliba midowga Afrika ee ay ku tagayeen magaalooyinka Addis Ababa iyo Makkale oo lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac isla markaana la doonayo in kooxda TPLF lagu keeno gogosha nabadda ee uu fidiyay Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed gobolada xiga dhanka Tigrayga ee ku yaala gudaha gobolka Axmarada ayaa xilligan la galiyay heegan culuus ciidamada ku sugan isla markaana waxa dagaalo ay ka dhacayaan meelo u dhow magaalooyinka Kimisi iyo waliba magaalooyin kale oo ku yaala aagga xuduudka u ah Tigrayga iyo Axmarada waxaan la soo tabinayaa in Maleeshiyada TPLF ay si rasmi ah doonayso inay weerar ugu qaado gudaha ismaamulkaasi Axmarada meel aan ka durugsanayn magaalada Lalibela ee qadiimiga ah ayaa la tabinayaa inay ka socdaan dagaaladaas iyadoo kooxda TPLF ay sheegtay inay ku sii siqayso magaalada Lalibela ee ku taala xuduudka Axmarada iyo Tigrayga balse ay gacanta ku hayaan ciidamada dawladda iyo ciidamada Maleeshiyada Axmarada waxaana xilligan laga dursugayaa waxyaabaha dhici doona maalmaha soo socda iyo waliba saacadaha inagu soo aadan in dagaalka ciidamada dalka Ethiopia ay si rasmi ah ugu qaadaan duulaan ka dhana kooxda TPLF ee ku sugan waqooyiga dalkaasi waxaana kooxda TPLF ay sheegtay inay wali ku sugan yihiin gudaha dalkaasi Ethiopia ciidamo ka socda dalka Eritrea oo tacadiyo ka geysanaya gudaha dalkaasi Ethiopia gaar ahaan dagaalo ba'an kula jira kooxda TPLF waxaana ay soo bandhigeen cadeymo ay ku sheegeen in laga soo helay gobolka Canfarta inay ka dagaalamayaan ciidamada dalkaasi Eritrea haatan aan eegno dalka Ruushka waxa uu ku qaaday weerarkii laga dursugayay dalkaasi Ukraine isla markaana ciidamada dalka Ruushka ayaa la arkay iyagoo dul heehaabaya qaarna ay gudaha ugu jiraan dalkaasi Ukraine waxaana dalka Ukraine lagaga dhawaaqay xaalad degdeg ah kadib markii la arkay ciidamada dalka Ruushka ee hawada iyo waliba bariga dalkaasi siqaya dagaalku waxa uu bilowday si rasmi ah duulaankii Ruushkana uu dhabobay waxaana halkaasi laga dareemayaa colaad xoogan oo dhexmaraysa Ukraine iyo dalka Ruushka waxaana caasimadda dalka Ukraine laga shiday calaamada digniinta halkaasina waxa ka bilowday kala carar iyo waliba qax xoogan oo magaaladaasi caasimadda u ah Ukraine ka socota
iyadoo diyaaradaha dalka Ruushku ay dul hayaabayaan meel aan ka dheerayn caasimadda dalkaasi Ukraine. Waxaana magaalada caasimadda ah laga dhex maqlayaa qaraxyo xoogan oo ka dhacaya, taasina loo maleynayo gantaalo ay soo tuurayaan diyaaradaha dul hayaabaya magaalada caasimadda. Waxaana dalka Ukraine guud ahaantiisaba xilligan ka jira xaalad isku dhexyaaca. Waxa kale ciidamada dalka Ukraine ayaa sheegay inay soo rideen 5 diyaaradood oo ka mid ah kuwa qumaatiga u kaca ee gantaalaha tuura ee uu leeyahay waddanka Ruushka. Waxaana wararka xilligan sida tooska uga imanaya dalka Ukraine ay sheegayaan in ciidamada dalka Ukraine ay difaac xoogan galeen, isla markaana gantaalaha waaweyn ee dalkaasi uu leeyahay ciidamadiisu ay rakibeen oo ay ku ridayaan dhanka Ruushka. Dalka Ruushkuna halkaasi uu ku soo qaaday weerarkii ugu xoogganaa ee abid lagu qaado dalkaasi Ukraine oo dalka Ruushka ay daris yihiin. Waxaana dunidu xilligan ay ka qaylinaysaa dagaalkaasi sida tooska uga socda dalka Ukraine iyo xaaladda dalka Ukraine oo sii xumaanaysa. Madaxweynaha Ruushka oo hadlayay saacadihii hore ee Saka ayaa sheegay in dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine uu si toos ah u bilowday, isla markaana loo baahan yahay ciidamada dalka Ukraine inay gacmaha taagtaan oo ay soo dhiibaan. Madaxweynaha Ruushka ayaa u muuqday inuu u hanjabayo guud ahaanba dalka Ukraine, isla markaana uu ugu baaqayo dalka Ukraine inaanu ka sii mid ahaanaynin waddamada dunida ee uu ku soo biiri doono dalkaasi Ruushka. Dalka Ruushka ayaa baryahanba u shintirinayay inuu ku duulo dalkaasi Ukraine, waxaana dunidu ay gacmaha haysay Ruushka oo la soo tabinayay in halkaasi la doonayay in la baajiyo colaadda hadda sida rasmiga uga bilaabatay waddankaasi Ukraine. Xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres oo hadlayay ayaa sheegay in loo baahan yahay xilligan dalka Ruushka iyo madaxweynaha dalkaasi Ruushkaba inuu tixgeliyo codsiga qaramada midoobay, isla markaana ay dib uga noqdaan dalkaasi Ukraine oo colaadda halkaasi ka taagan uu Ruushku baajiyo. Balse dalka Ruushka uma muuqda xilligan mid dib uga noqonaya dalkaasi Ukraine, waxaana duulaankaasi la isku dayay muddo dheer in la baajiyo. Balse xilligan waxay u muuqataa in Ruushku tallaabadii la filayay uu qaaday, gudahana uu u galay dalkaasi Ukraine. Ciidamada dalka Ukraine laftirkoodu ma yaraysanayaan, isla markaana waxay haystaan hub waaweyn oo ay isaga difaaci karayaan duulaanka Ruushka. Balse awoodda labada dhinac isku mid ma aha xilli dalka Ruushku uu yahay dalka ugu weyn ama ugu quwadda weyn ee labaad ee dunida. Waxaana dalka Ukraine uu isaga laftirkiisu sameeyaa hub fara badan oo dunida loo dhoofiyo, taasina waxay u muuqataa mid dagaalka sii adkayn karaysa, isla markaana ciidamada Ukraine ay isdifaaci doonaan tan iyo daqiiqadaha ugu dambeeya, halkaasina ay u muuqato in la isku baabi'i karayo. Waddanka Mareykanka oo baryahanba u hanjabayay dalka Ruushka, isla markaana sheegayay in haddii uu tallaabo ka qaado dalkaasi Ukraine, ciidamada dalka Mareykanku ay diyaar yihiin, isla markaana duulaanka Ruushka ay dhankooda ka soo geli doonaan. Lamana oga xilligan ciidamada Mareykanku waxa ay ka qaadi doonaan ee tallaabo ah duulaanka Ruushka ee sida rasmiga uga bilowday dalkaasi Ukraine. Dhinaca kale, waxaa heegan culus la geliyay ciidamada dalka Turkiga, waxaana ay u muuqataa in labada dhinac duulaankaasi uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine uu ka xun yahay dalkaasi Turkiga. Balse xidhiidh wanaagsan ayuu la leeyahay Turkigu dalka Ruushka, waxaana dhinaca kale uu xidhiidh la leeyahay dalkaasi Ukraine. Turkiguna waxay ku noqon karaysaa taasi laba daran mid dooro, iyadoo dagaalka uu halkaasi kasii holcayo, isla markaana ciidamada dalkaasi Turkigu ay ku sugan yihiin meel aan ka dheerayn meelaha uu dagaalku xilligan ka socdo ee gudaha dalkaasi Ukraine. Akhyaarta sarafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.